kulankan qadashrafta ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyay musharax liban dawladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xambuuse waxana ka soo qayb galay qaar kamid ah ismada wax garadka aqoonyahanada Puntland masuuliyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland dawladda federaalka Soomaaliya iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda Puntland musharax liban dawladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xambuuse ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedadiisa musharaxnimo iyo kulanka qadashrafta ah anigu runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa Cabdirashiid ahaan runtii waxa ay keenay Puntland iyo Garoowe iyo Soomaaliyaba waa ficil aan u qabo wadaninimada Soomaaliya aan u qabo anigu baahi ima keenin shaqo ma soo doonan waxaan soo doonay inaan tabar xoogayga inta ku hadhay ka shaqeeyo khibradda aan leeyahay dalkayga ku soo celiyo markii horena dadkii u tacabiray inay wax soo bartaan oo dalka u shaqeeyaan ayaan ka mid ahaa burburkii ka hor 49kii baad inaan dalka ku soo noqdo anigoo diyaar u ah inaan xoogayga u huro laakiin nasiib darro waxaa dhacay dadkii oo qaxaya naga hor yimi taa qudhooda waan anfacay oo turjumaan baan noqday dadkii soo dhaweeyey dadkii qaxootiga sheeganayay u turjumi jiray baan ahaa oo wadamada yimaadeen luuqadahoodii already bartay oo macaamilkii bartay oo wadada tusaya halkaasaan ka bilaabay inaan u adeego dadka soomaaliyeed wixii maanta haddaan ilaahay ugu guuleeyo oo aan xamar tagana dee waxaan ahay waxaan ballan qaaday anigu horta inaan Garoowe xafiis ka furo xafiiska xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo danaha qof kastoo reer Puntland uu u yimaado oo wixii dan qof reer Puntland uu u baahan yahay uu xafiiska ula yimaado oo aniga toos igu xidhmo xag ama tacliin ha la geynayo ama caafimaad ha la geynayo ama cuqaasha fiisaha loo soo saarayo waxaan idiin ballan qaadayaa inaan xildhibaankiinii noqdo oo aan idinka idiin shaqeeyo maalin kasta waagu markuu baryo marka waxaan leeyahay ilaahay ha idin sharfo waadna soo ajiibteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin dacwadii la deeli soo gaadhay odayaashaa soo gudbiyay ku noqon maayo waxaan leeyahay dee qolyaha iyaga bahaan ugaaleedna ee taladu idinka idin tallaala qayladii maqashe waad mahadsantihiin cabdibare yuusuf jibriil oo horey u soo noqday xildhibaan ka tirsan dawladda federaalka soomaaliya iyo cabduqaadir yuusuf daahir oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dawladda puntland oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey musharax xildhibaan cabdirashiid maxamed xambuuse marka cabdirashiid anigu waxaan aaminsanahay nin laalish u socdo ma ahan nin maaragtay u socdo maaragtay xildhibaan noqo ma ahan aqoontan u leeyahay waxa weeye waa nin ganacsadaah oo dhaqaalihiisa haysto isku filan laakiin inuu wax toosi u soo kacay ilmihiisii iyo reerkiisii wuxuu uga soo too qaraxa iyo dhibaatada uga soo tegay inuu bal maanta soomaaliya toosi u baahan yahay marka hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa taladaas iyo inta ismadu qaatay ha la qaato cabdirashiidna waxaan leeyahay allah kuu guuliyo runtii wixii la dhihi lahaa waa la yidhi soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacma gel jiray baa la yidhi hoos baa loo dhaqaa waxay kaloo dhahaa nuur iyo naaleeye waa u dhan yahay maanta waxaan u maleeyay simadii iyo garaadadii iyo suldaanadii iyo boqorkii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii way wada joogaan wixii hawsha iyadaa ku saabsan waxaan idin faraynaa sida ay tahay in looga soo dhalaalo iyadoo cadaalad iyo xaqsoor intaba muxaa la soo yaraayo ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah isimadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka qadasharafta ah ee uu soo qabanqaabiyey musharax xildhibaan dawladda federaalka soomaaliya cabdirashiid maxamed xambuuse waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afnaadba xildhibaan cabdirashiid maxamed xambuuse isimada ka soo qaybgalay xafladda odayaasha ee bulshada sharafta leh aada iyo aada baan idin salaamayaa isimada bahan ugaaleed iyo odayaasha iyo ciddii kale noo xog ugaalaaba ama dowladda ha ahaato ama daaroodka kale ha ahaato ama isimada hadda ee kale ha ahaato si wacan wixaad xog ugaalo intee si wacan wax noogu qaybsha wixaanu ku heshiina anaga ku heshiinay wixaanu ku heshiin weyno waxaan idin ka codsanaynaa ka maamul ahaan iyo ka wadayaal ahaan baa in si wacan aan noogu qaybisaan wixii dulman aad eegtaan waxay ila tahay odayaashii xafladda inoo ku yeeray wixii ay qabeen oo dhan bannaankay soo dhigeen xaajo miratay oo in badan ku raagtay oo aada ay uga tiiraayoodeen bay soo bannaan dhigeen waxaa iga muuqanaysa ninkii geela ku haystay wuxuu yidhi inuu geel labeebnahay geelu taahi waana toosine way igu tuujo way igu tumay xalay nimankan arrintu arrin miratay bay ahayd soo dhaweynaynaa aada iyo aad xaflada tan cabdirashiid maxamed uu dhigtay wuxuu ka tirsan yahay
oo u diyaar garoobay inuu noqdo xildhibaan ah dowladda Soomaaliya federaalka. Dowladda Soomaaliya federaalka buu u sharaxan yahay inuu xilka qabto oo ka noqdo xildhibaan. Cabdirashiid Maxamed baanu keenay, haddaan labadaa reernahay isagaa xildhibaan noo ah. Dhammaan Soomaaliya oo dhan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay khilaafka ka dhex saaro, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay sida xaq uu ku jiro Ilaahay hayna waafajiyo. Innaga aan ku talagalno oo ka shaqayno dhammaanteenba, bal sidii aynu isku dayno Soomaaliya ay khilaafka uga bixi lahayd, Ilaahay saas aynu ka baryanaa. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.